كسمها قاسمها جود وزارة هورمرينتا خيرات كبيها سوماليلان وهرنا يدق الدقمدة برع يسدوك ليدو مسؤولين وكالة بيها وزارة خيرات كبيها قبل كتقدر أي ما أنت وحي سوى دجرة حرقة وغترين علك سقالية تمناد ولقي هرقلية حافدها هود كمقالة برع كاس أو بيها سين دون حافدها سي سدوك ليدو مسؤولين تنيا يوحا أي دافرين بيه بلارين لغو سمين أي حافدها كالدوان إيكويا لكونها مقالة أي كميديهين كوسار يسدوك ليدو علي حسين soo kalada biyaha ee burca ay ku sameeyeen biyo balaarin ugu horeentii xariiqda jirka ceelkani ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay maareeyaha wakaaladda biyaha burco iyo sidoo kale tan masuuliyiin kale ceelkii 19aad ee loo qodo magaalada burco oo aynu shariinay dhagax dhigiisa joognay maantana aynu furayno xariiqda ka jareyno marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqeysay oo gacan ka geysatay oo ugu horeeyay wasiirka horumarinta biyaha labadii sano ee ka dambeeyay waa ceelkii shanaad ee aanu ka hirgelinno halkan intii sanadkan gudhiisa 20ga iyo 21ka ee wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysan anagu anaga ku daray waanu iibinay $12,000 baan dhulkan u siinay ceelka ee waxa kale iyaguna diyaara laba IDB oo mid waliba 3000 oo mitir iyo 5 xabo kaas ah aanu gaarsiinay biyaha bishan gudheeda waxaan mar walba bogaadinayaa shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha inaan markii saddexaad horumarka wakaaladdu gaadhay shaqaalaha wakaaladda biyaha burco 300% mushaharka saaka loo kordhiyay oo taasina ahayd mashruuc labaad oo ku soo beegmaya farxadda furitaanka ceelka wuxuu qodan yahay 180 mitir buu qodan yahay waa ceel aad u biyo badan maanta xafladdiisii furitaanka ayaynu joognaa taaganahay hawdka magaalada burco baahi weyn loogu qabay ayuu ahaa intiina waxaad moodaa wakaaladda burco inay iminka aada uga duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan runtii wakaaladdaas waxay iminka ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeya horumar la taaban karo ceelal badan bay furfurtay ADB-yo badan bay geysay biyihii waxay ku dadaalaysaa iyadii wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhuga inay reer burco kusimaha gaasimaha guuda wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland iyo sidoo kale tumaayirka degmada Burco iyaguna halkaas ka hadlay ayaa mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ku dhiirigeliyay dadaalada horumarinta iyo kor u qaadida biyo gaarsiinta bulshada ceelkii 19aad ee loo hirgeliyay magaalada Burco wakaaladda biyaha Burco wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu iyadoo ka jawaabaysa gudanaysana mas'uuliyadda guud ee ay u xilsaaran tahay ayay gaadhaa meel kasta iyo magaalo kasta iyo geed kasta uu ku nool yahay qof reer Soomaaliland si ay uga jawaabto baahida biyood ee jirta ceelkii maanta laga bilaabo wuu furan yahay wasaaraddu way furaysaa maareeyaha oo ka dadaalay biyogelinta magaalada oo ka hortaga kana taxadara fiditaanka magaalada iyo inay kala tagaan biyogelintu iyaga aad isaga aad baan ugu mahadnaqayaa iyo tiimkiisa maayay ku xigeenka ku jiro waan ku bogaadinaynaa sida waxaanay wasaaradda biyuhu ay wax u wadayso anaguna waxa ku dadaalaynaa 5 ceel ee la qoday xalagay mid walba 100 kun oo dollar wax ka badan lagu qoday dad badan oo bareefad ay ku way qodaan 100 kun oo dollar wax ka badan lagu qoday bal waa iska kaashanaynaa in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha noocaas oo inaanu day yeelano riig public oo aynuna ku leenaa wax ku qodan oo qofka muwaadinka markuu doonayo inuu qoto ceel in laga qaato qiimo jaban geesta kale dadweynaha kala duwan ee ku nool xaafadaha Koosaar iyo sidoo kale Cali Xuseen ayaa waxa ay ka dareen celiyeen biyo ballaarintan wakaaladda biyaha ee Burco ay ka sameysay xaafadahaasi halka waxaan ku taaganahay maanta goob kiyaasa oo ah kiyaasooyinkii lagu kordhiyay biyo ballaarintii wakaaladda biyuhu ay biyo ballaarinta ku sameysay xaafadda Koosaar oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tagayay biyaha maantana aynu wada arkayno daay saxbada kaga cabayaan cidii ka hawlgashay cidii keentay iyo cidii tacab gelisay waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wakaaladda biyaha ay noo qabteen yaanu ka mahad celinaynaa 1,300 mitir iyo 3 kiyaasko ayaana loo wadaa waxaanu leenahay waa mahadsantiin
wakaaladda biyaha ee burca ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday adeega biyo ballaarinta taas oo xafadaha kala duwan ee magaalada burca lagu gaarsiinayo adeega biyo siinta oo ka mid ah baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada. Khalid Bakayle, MMTV, burca.